دالسن تي في إشا ورركة سوغن دالسن تي في إشا ورركة سوغن كدورو حرمدا بلاها أنليميتد كادية قدميس حوار سري إيو قيمة جبن كشو بشان يتوبان دولار أوكليا أو هيل أنليميتد داتا إنترنت يو كهذا الآن كادمانين مدبلا وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين ونكسن دا وضي الميل ولباد جوكتان كنسو دوادا قد بدأ قوة وين ورك هبين نمو اي تلفشن كدلسان ويدن كسو غانا يا حرون تدعه استوديا كوباد اي مقالة مقدشو عاونا حدي الله لغيه له وحان ادين كوكسو قد بين دونا كوي اللباتن قفو اي كوچيران هايو اي عرور اي دشي اي اكو غيريو دي دقين اي دولة دا سوماليا كفلي سي قبل كشب اللده هو سي قدقة ورفافين تييس غارسين تي بارلمان كفدرال كسوماليا اي اقبلا يعبشوها اي ورباهين تا مدح بنانا سومالياد او قد بسي كاسو اي كقعبنا يهن وحالوغو يري قولها ورباهين تا قرنكا او اي انسعيين قولها وسيردو وسارة دلن يرد يا سوماليا ايا بينابور وحي كو تلمانتين لينكي كو سابسن دياغ ده هرومرين تا او براها بلشد اللووريتين ايي ساعدي لصور دافي انتا سينا وحي هاين داو ديال قوضا بدي وقوة وينا ورك هبين نمو اي تلفشن كدلسن يدو اي تاي هبين نمو التلادة واربعة ايسو قل ايسو ساقالي طبان كبشة سدحاد سنة كلاباكو نافر يلاباتن ورك يودن كو يلاباتن قفو اي كوچيران هوي اي عرور اي دشاي اي او غير يوضي دوقين اي دولد دو كفولي ساي ديگا نكا ترسان قبل كشب اللادو هوسا چولا شاكر اي ورك النفافة هنا يا oo dagaalamayna waa ogtihiin meesha joogaan waa ogtihiin anaga maxaan walaal neesaan maxaa dadkayaga walaal neesaan walaal la isma yeelayo isku qoys way wax dhintay waa hal reer waa hal qabiil waa hal laf way wax dhintina family badiyihiin nin inaagtiisa caruurtiisa mid ba madaxiisa meel laga soo raadi gobolkii kala saaka la helay ilaa xaliba dhig loo bax loo baxay xamar ma gawaadi ba laga waayay madiyarada laga waayay beerihii bii tabcanayay beerahoodi ba laga eriyanayay guriyahoodi ba laga eriyanayay halka ba loo carra hooyo iyo caruurteeda iyo dad kale oo tiradooda gaaraysa 22 qof oo ayaa ku geeriyooday duqeynay dawladda federaalka Soomaaliya ka fariisay gobolka Shabeelada Hoose gaar ahaan deegaanada Baqdaad iyo Baldooska hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose duqeyntan ayaa hooyadaas iyo caruurteeda waxay ka soo gaareen dhimasho iyo dhaawac dadka dhaawacayda ah qaarkood ayaa waxa la keenay isbitaalka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho kuwaas oo xaaladoodu aad u liidato lagu dabiibay halkaas ehelada hooyadaas iyo caruurteeda warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dadka duqeynta loo geystay ay yihiin dadkoodu aysan ahayn xubno ka tirsan al-shabaab waxayna sidoo kale madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay booqdaan dadkaas oo xaaladooda u kuurgalaan yihiin dad beeraley oo meel dhowan ina oo wax lagu rid oo hal fiil ka soo jeeday ilaa qaysta miya hadii dad la waxana dadka meel ay joogan hala aasto hada la waxa laakiin hooyooyin isbitaalada jiifaan wax gurmad oo u sameeyay hada inay soo jirin marka isbitaal kale geeyay hada dadka badanaan inta loo soo daab guray ilaa qaysma aan san cadaalad maan cadaalad day jirto dadka meel ay joogan waa ogyahay ha loogu tago shacabki yaa la laayni maanta yaa la laayni geedo hoostada ayagoo taagan ayagoo soomaan ee ilmi inay la soo qaxeen ee meesha ee meesha kurmaan cad cad qaaray dibkooda la qaaray dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aan la laayahay waan ham fimil ilaa haqiisa maan cadaalad day jirto saan cadaalad ma yahay cadaalad hala fiirsho shalay abaaro sideedii oo kale ayaa dagaal wuxuu ka dhacay deegaanka Jambaluul oo u dhexeeyay ciidamada dawladda iyo qolada ka soo horjeeday dagaalka kadib xalay maghribadii dad beerley ah oo deegaankoodii kasoo barakacay oo beeri u soo barakacay ayaa beeri lagu duqay oo hal famila oo hal reer ah oo gaaray dhimasho waxay gaaraysaa ilaa 20 iyo 1 waxa dhimatay oo hal famila oo hal reer kasoo jeeday waxa dhaawacantay 19 ruux waxa dhaawacantay oo hal reer ah wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxa waa 40 qof oo dhan hal reer kasoo jeedan caruur iyo haween aan u badan waa gartay aan qoysas aan duqanta baab isway ها isku qoys way wax dhintay waa hal reer waa hal qabiil waa hal laf way wax dhintina family badiyihiin nin inaagtiisa caruurtiisa nin inaagtiisa caruurtiisa gabar iyo hooyada caruurteeda saas u badan yahay caruur iyo haween aan u badan wax rag hadda waxa ku jiro oo dhaawac dhaawacna waxa ku jiro laba rag
لما شان الواحد كوجرتو لبرك أنت كالهواين يعروره واحد أنت وحجر ماذا أهشان ما جرو إنها مايا دعوة يا ذا حلال دعوة أي ساكي أي لوجر مدي ساكي سويح لوجر مدي إلا أي حلال حلال مرك يجوك تدع ذي مدفع كود مرك كود عي رجع أجر مدي وتقول درس كجوجي مرك يتجين أيجان والله قلوا رفتي مرك متكلم لا تكلا كود دعوة عمي أكون أنت جر مدي سدح هذا تجي والله قلوا رفتي مدي سدح دعوة أي حلال دعوة عمي جر مدي جهوري ساكي حلال بغداد اللي هذا تقول بغداد اللي هذا ديال بغداد اللي هذا جنبلول وحير وجرا وحود حيا جنبلول يا بصرة ودحيا بركة إيه محاد واتس يا جست والله ديارة ده نتوقيس أنا كده ديارة ده نتوقيس واحد واحد دقيس ديارة دواي ما هن مدفع أنا ما هن هوية ما هن واحد واحد دقيس ديارة دواي على ما دعي ما حد ديارة تقول حيد إنه والله ما خلي تقول دودن يا وا ملا دريس والله ما خلي كل والله كبر خوات ديارة نتوقيس dad shacab oo maati ah oo beerley ah oo waxba galab sarin oo caruur iyo habeen u badan lagu leey meeshaas tirada dimashada 22 waan dhaawacnu 97 waan oo aad istaal midiin ku jiraan dhaawacyo dhan istaal midiin keenay waana waa qaarna waa dariin qaarna waa inta waxa dalbaleena dawladdu waxa ka dalbaleena dadku waa dadkeedii waa dawladda Soomaaliyeed dadkay dawlad ku tahay dadkay xasuuqday ee xasuuq ugu geysatay إنا حقوق ضادي عدالة ضادي إيه هلان؟ أي عدالة ضادي؟ المستقرة عروري هوي ضاد أميركو جنبنا يا أي على قرحنا يا لبعتا طال عد وحقمنا يسمره ومال وحلا عس كلامه هذه العرورة العرورة ضد وحقة نوى بيري بي تبعني بيرو هذي ولا جريني بريو هذي ولا جريني هرك ما لا عرة مسلمين ما هذي شرتو أيضا نما شرتو أي دولة دي شرتو ضد كانوا حلا قبض هدان لو قبل كرينا ده وورع هذا وحنا يقودنا ما قشيب حنا هو قبل سدح عروري هو إذا بارين ميت ما مدي حيسمى على جسر رادي قبل كي كلا ساك الله هلا إلا حالي بدي يقولوا بحلو بحي حمر ما جوادي بعلى جواي ما ديار ده على جواي دي بعثا ماشة على رفع ده يلا ما الحوينا حتى الشيخ وحلاه وما ده وحو قبل هدان لو قبل هنا ده كرسي جسك جدك مع ما عيال هو فدي وما ده ما وحو قبل ما هو قبل إنا لله وإنا إليه راجعون وعن هالجا أو تعسيين يا إل كيجا لما شذي ده عسوق هاري أنا كريت أنا وحمر عند جناهي لكن واحد يبقى كده عي وإل كيجا وي ولو غير راي تقول ده ذي يبهر هو ذي أدي له شيء لها أو أران لها أو هالجا سجى بحه ويسجى تجي لها ين بل سكيس يا ديار ذي وغير رين بريا لو تجي waxa ugu daran wax way gabar oo dhawr 19 qoys ka soo jeedo waa cunug yar oo 4 jir ah ayaa ka fakatay reer dhan waxa ka fakatay hal gabar ka fakatay marka anaga wax u dul qaadan karno ma aha dawladdu waa in arintan ay soo talisaa weena saxweena xusuuqeen ari ari dhintay halka dhashaan ari dhintay intaas oo ka dhashaan bini aadana leenaysan bini aadana leenaysan anaga waa la xusuuqay waxaan la xusuuqay dawladda aan xusuuqday ee diyaaradii ayaga caabinayna xusuuqday cid kale mana xusuuqin dawladdu waxaan ka codsanayna inay arintaasii ay ka soo taliso ee guddi u saarto dhaawacyada hadda isbitaalka ay jiifaan madina ay jiifaan isbitaal madino xilan jolo shaakir rubahinta dalsan muqdisho guddiga warfaafinta golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay aqbaleen cabashada hay'adaha warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliyeed iyo wakiilada wararka ee wakaaladaha wararka caalamiga ee magaalada Muqdisho kaas oo ay uga cabanayeen golaha wasiirada oo ansixiyay waxa loogu yeeray golaha warbaahinta qaranka warkana Cabdi Waxiid Cabdullaahi ayaa faahfaahinaya guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta golaha shacabka iyo guddi wakiilka ah warbaahinta madaxa banaan ururada saxaafada iyo wakiil wareedada hay'adaha warbaahineed ee caalamiga ee dalka ku sugan oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Filla Hargeysa ee madaxtooyada ayaa waxa ay u gudbiyeen cabashadooda qoraal iyo oral isugu jirtay taas oo ay ugu cabanayeen habdhiska nidaamka loo abaaray waxa loogu yeeray golaha saxaafada qaranka oo 14ka bishan ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya kulan saacado badan qaatay oo Filla Hargeysa ku dhaxmaray guddiga wakiilka ka ahaa warbaahinta madaxa banaan iyo ururada saxaafada iyo guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta golaha shacabka ayaa markii uu soo ilaaday waxa warbaahinta la hadlay Abuukar Muxuddiin Xashara oo afka guddiga ku hadlay annaga oo ah guddi ka socday bahda warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliyeed oo isugu jira telefishinada idaacadaha ururada saxaafada wakiil wareediyada
warbaahinta caalamiga ah ee Muqdisho ee waxaan maanta cabasho soo gaarsiinay gudiga warfaafinta isgaarsiinta ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadii saaqal cabashadaas oo ku aadaneed ee wixii loogu yeeray golaha warbaahinta qaranka ee ay ansixiyeen golaha wasiiradu 14kii bishan oo runtii cabasho weyn aan ka qabnay qaabka loo maray iyo sida loo baskareey anagu hore shir jiraa u qabanay hadana maanta waxaan cabashadeena hor keenay oo aan u soo gudbinay gudigii baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsana arintaas in ay qabtaan kana falceliyaan si sharaf leh oo karaamo leh oo mas'uuliyadu ku jirto ayaan ugu gudbinay ayaguna sidaas oo kale ay nooga gudoomeen oo u mahadcelinayna xogayaha gudiga warfaafinta golaha shacabka xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in ay gudigan ka gudoomeen cabashadooda kana soo saari doonaan go'aano waxaan salaamaa gudiga noo imaaday ee maaragtay bahda warbaahinta ee madaxa banaan iyo sidoo kale gudoonka iyo xubnaha gudiga maanta waxaan qaadanay shir waqti dheer aan fadhinay oo aan uga wada hadalnay cabashadooda oo aan su'aalo ka weydinay iyo dokumentiye ay nagu soo wareejiyeen sidoo kale waxaa jiro xeer hore uu soo saaray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maaragtay qusayay arimaha warbaahinta xeerkuna waa heena waana maaragtay ku dabaqi doona hadii Ilaahay yiraahdo hore sidaan u sheegnana dalkan waxaa ka jira sharcigana waxa waaye asiga maaragtay qof waliba ka sareeya waxaan ku wada shaqeynaa sharciyadaas aan ku wada shaqeyno cid ku xad gudubtan insha Allahu ta'ala waa ka celi doona gacantaan ka qaban doona gudiga hadda ay ka cabteen walaalahayaga oo maaragtay golaha qaran anaga nalooma keenin nuqul kama heeno waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inaan la xiriirno wasaaradda warfaafinta oo aan maaragtay wax badan aan kala fadhiisano oo go'aanana insha Allahu ta'ala ka soo saari doona ama doodo waana mahadsantiin waana ka gudoonay cabashadooda waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan maaragtay arintaas aan go'aan uga gaarno hadda waxaa jira oo noqolan oo yaala golaha dastuurkan insha Allahu ta'ala mar dhawaan soo gabagabeynayna waqtiga dastuurka dhexdiisa hadaan uga shaqeyn karno iyo ka banaankiisaba insha Allah anaga idin soo sheegi doono waa idin ka heysanaa dokumentiyada insha Allahu ta'ala waan idin la soo socodsiineynaa waqtiga ugu dhow waa mahadsantiin insha Allah. 17-ka bishan ayay mas'uuliyiinta xarumaha warbaahinta madaxa banaan milkiilayaasha maamulayaasha howlwadeenada ururada saxaafadda wakiil wareedada hay'adaha warbaahineed ee caalamiga ah ee dalka ku sugan waxa ay si cad uga soo horjeesteen ansixinta golaha wasiirada ee magacaabista waxa loogu yeeray golaha saxaafadda qaranka oo 9 xubnood ka kooban waxayna mas'uuliyiinta warbaahinta madaxa banaan ku tilmaameen la tashi la'aantaas iyo isdardaridaas in ay dhaawacayso mas'uuliyadda dawliga iyo midda warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliya Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir warbaahinta dalka wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay been abuur ku tilmaantay linki ku saabsan deeqaha la siinayo dhalinyarada oo lagu baahiyay baraha bulshada warkana waxa faahfaahinaya Cabdul Fattaah Ilkacse wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xiliwaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dad magaca wasaaradda ku dhacay bulshada Soomaaliyeed isagoona sheegay in applicationkii uu balanqiyada loo dirayay dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee ahaayeen kuwo been abuur ah kuwaas oo saacadii la soo dhaafay lagu faafinayay baraha bulshada si gaar ah aaladda WhatsAppka wasiir Maxamed Barre Maxamuud ayaa sheegay in dad doonaya in ay sumcad xumeeyaan magaca wasaaradda ay doonayaan in ay ku dhacaan bulshada Soomaaliyeed waxaana uu dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka dibadiisa ugu baaqay in laga feejignaado kooxahaas burcadka asiguna tilmaamay in wax walba dhanka wasaaradda ka yimaada ay yihiin kuwo fari ah aysan noqon doonin kuwo lacag looga qaado bulshada Soomaaliyeed si gaar ah dhalinyarada waxa uu sidoo kale wasiir Maxamed Barre Maxamuud uu tilmaamay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan dhacdooyinka noocan oo kale ah ilaa iyo saaka ilaa xalay waxaa iska soo daba dhacaya ama fariimo badan iiga imaanaya bulshada qeybeed kala duwan ha u badnaadaan dhalinyarada kaasoo sheega kooxa tuuga ah magaca wasaaradda iyo loogada wasaaradda inta soo sameysteen linkina u sameysteen
dhahayo wasaaradda waxay bixinaysaa deeq horumarineed ee codsigaasi hadda rabto inaad ka mid noqoto dadka deeqdan ee ka faa'iideysanayo waxaad sameysaa formkan buuxi link yar ay u sameysteen oo Google form ah waad garan kartaan waxa ay soo dhigeen waxa waa tuuga scammer raba dadka inay ku dhacaan marka form qofka uu buuxiyo ugu dambeen khidmad yar waxay leeyeen $2 bara hadii hol dowlad ay tahay horta khidmad ma la qaadeen ba marka meeshaas waxa ka garan kartaan qolo tuuga wax shaqo kula wasaaradda ma han intaas kadib hadana waxaad fahmi kartaan page-ka ay soo dhigaan marka aad fiiriso page-ka ku qornaa ay meesha ku baahiyeen linkiga hadaad fiirisana waa page abuuran asaga dhan wax ka yar 24 saacadood lagu talagalay marka in dadka lagu dhaco laysaga dhigo lagu marhabaabiyo marka waxaan rabaa inaan uga digo dhalinyarada Soomaaliyeed hooshaas dhaa waxba kama jiraan waay hadii ay jirto mashaariic sida ay si lamidana waxaan ka daawan kartaa ama ka heli kartaa warbixinta ama ku baahineyna page-ka rasmiga ah ee wasaaradu ay leedahay dhamaantoodu waxay wada leeyihiin calaamadaha verified-ka blue ah haddii ahaan leed social media wasaaradda sida Facebook-ga ama maxaa la dhaa Twitter-ka halkaasan si waxaan u soo dhigin official si lamida waxaan ku baahin laheen page-ka rasmiga ayaduna ee wasaaradu ah moise.gov.so ama si lamida page-ka dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin ah Somali Youth Hub youthhub.gov.so marka waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto fursadan iraahdo waxaas waxba kama jiraan waaye tuugo waaye dhalinyarada Soomaaliyeed uga digo bulshada Soomaaliyeed dal iyo diin meel walba ay joogan linkigaas aan uga digi iraahdo waxba kama jiro cid alaal cid ay soo gaarsiiso sida aad ku report gareen lahaydeen ama aad report uga sameyn lahaydeen ku dadaala waxaan rabaa qof walba ay soo gaarto fariintan inuu si gaarsiiyo dadkiisa ama tiimkiisa ogana digo inay yihiin qolo tuugo ah burcada rabto $2 barka ay fiiga meesha ku soo qorteen inay kaliya dadka uga qaataan waa mahadsantiin dhamaantiin Abdulsatax Munurbaynta Darsan Muqdisho Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wali ka doodaya cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka Maryan Ladane ayaa warkana faahfaahinaysa kulanka 72-aad ee labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa maanta ka furmay xarunta filaha Hargeysa ee madaxtooyada ajadaha kulankan ayaa ahaa si wadista ka doodista cutubka afraad ee dastuurka ku meel gaarka ah madaxa labaad oo ku saabsan doorashooyinka dalka xildhibaanada iyo sanatarada waxa ay dood adag iyo su'aalo geliyeen qodobka la xiriira doorashooyinka iyo matalaadda shacab iyadoona ay sii socon doonaan dooda madaxyada saddexaad iyo afraad ee gunaanadka cutubka afraad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka ilaa guddiga doorashooyinka waa nagala daahdeen sababta waxaan ka shaqaynayno ee meeshan qodobka afraad ku xusan waa shaqadii guddiga doorashooyinka taasna waxaan ku talin lahaa in degdeg loo soo dhiso qodobka 18-aad guddiga madaxa baan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxaa xilkiisa iyo waajibaadkiisa ka mid ah haddii la isku diido doorashadan la qabanayo maxkamad dastuuri ilaa hadda ma lihid waxaan codsanayaa iyadana maxkamad dastuuri ah oo inay kala hagta si uu waddanka u badbaado waan arkaa waa la guuray geedi caana laha noqda laakiin in la sameeyo maxkamad dastuuri ah oo cadaalada qodobkan 18-aad aan weli ku dhex jiraa farqadiisa in uu soo jeediyo talooyin baarlamaanka federaalka sidii loo soo dhimay la xuduudaha iyo deegaanada isagoo tixgelinaya xogta dadka dhulka xaaladaha siyaasadeed iyo kan dhaqan si uu baarlamaanku go'aan uga gaaro arrimaha xuduudaha doorasho markay timaado deegaanka la isku qabsanayaa house way isbedelaysaa annaga halkan ku codeynayna annaga halkan ku codeynayna ilaa taliil wax loo guuriyaa sidii maxay one man one vote marka arrinkaasi isma galo kaana halka la saaro ha lagu celiyo maxay laba guddi oo madax banaan kala noqdaan hadday laakiin isgalaan annaga heel baa noogu jira annaga xaggan aan ku codeynayna annaga xaggan aan ku codeynayna talabaadna ogaado dadkeena marka wareysato waxay moodayaan doorashada one man one vote marka waa tagooyin jeeladii la geliyo waan haddaynu one man one vote galno haddaynu doorashada dadban iska wadano saas umayno haanana waxa isbedela waxa weyn doorashada wax loo sameynayaa waa waddo wax lagu gaadho ee hadafkii la doonayay ee la doonayay lagu dambeynayay barwaaqada lagu gaadhay one man one vote ka maaha siday ku dhacday 15 xubnood halkan aad ku soo qorqorateen inaan ka muuqan waayo maxay ku dhacday ma nagala ma miska nagala aad kaaday
تحتي نقلة أتكاذي هلا سالح صار شجع نجا هيج نقول شربي وحاجة سوق هذا نيني صاحب هذا الدستور كشقيين اليوم دستور كان توجر أهرن عارف كي يقوم كل فتى من هذا كوحة وسمية ولا وسمية أما شقة وسمية لما يوصل سدوا وروح ذبناي بإنتو ذبناي وقري لكن ملاب وحبا خاص مرة إن أنت أسكت صبر طرتان شنو أنت من السوق عدار الصهر كعنا وظل خير تدي صفر ستان ترى ذا هدونا هلايا سحير مد وحياها أن كأرك غلظات كا ديوان قلين تمركي الله سمينا for example دورشو وحيقول على لبنا سيدا عادقة بدنا وانت عادقة مد ما هو الله وقفك فيلو اسكالقلاي وماشاس ديوان قليناي فرطي يسوك الله وقالاي والصمد الله ساراي والعلامة ديناي ما هو يلا الليل هذا مثل ديوان قلنتها أيضا واجرتها اللحب له السنة كهر قدت لسي ديوان قلنها تنلق هذا نهاية محاة السطور قد يقول شو غريسان بارلمان كان قوانك قارها إذا كم حاة قوانك شو قارتين وهذا ترى ذين ديوان قلنها لسمينا هذا ما هو يلا بارلمان كان شو غر ما هو يلا لقدك هيا السطور كان وحيو بانانا يا سيدح وميلوت لو ميل إن لقو بدلها واحد شو غرتين marka waxyaabaha u baahan in loo daayo xeerka baarlamaanka soo saarayo inta ku soo qorna oo birta arqalad keenin karo taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay qaadeen warar dhowr jihada warka nafarciye muraad ayaa faafaynaysa taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in al-shabaab dhowr jiho uu uga socdo dagaal isla markaana la gaaray xilligi laga adkaan lahaa taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed Ibrahim Sheekh Muhiidin ayaa waxa markaasii uu sheegay in haatan gabagaba ay yihiin al-shabaab isla markaana la gaaray xilligi laga adkaan lahaa maanta howlgalka meelo badan ayaa looga jira waad ogeydeen aanu maleyna dhinaca la yiraahdo xamar ila marka iyo jil marka ila laamigi number 10 iyo mudqana ishaq number 6 dhulkaas oo dhan waa laga saaray shabaab haddana saaka waxay ka bilaabtay afgooy iyo balcad jowhar oo ay ka soo dhaqaaqayeen ila mataqana wan la weyn yasaas loo galana waa wadagalkaas waa socona marka waxaan rabnaa dalkan hadaan cadawga kala baxno dhaqaale qof la wadiinay male askarigu sidoo maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo guuleystaan idin lanahay waana maadsantiin waajibkiin aad gudatiin aan laydinkaga mahadcelina waa waajib idinku aad laydin aad gudateen cadawguna intaad haysatiin ma haysto أما متقنا يجا وأديجا يي وحدين شيءين يي إذا عبسي قلنن وحبسية يي إذا قلن أو كوزابسن إن شباب دل كان أو هراي وما هراي دل كان شباب ودن كان وكذا معنا ولي بوقت أن دارين أيو كذا معنا مركضت كوحة آخرنا هي أو فافينا هي فكر كشباب يعل يعس كذا وركو هذا نهديك سنينا هدوي ما دمانته ور شباب وقتين بقول سنة سعطوه مال تكتمية دولة أركتين لكن لقى ما يابو انتي نانو انديون شانتيين هدايهين لابا بقولنا ان اذن سوا هرران ما اذن سوا هرر كران مركا واقادمو يان لا اذن قادن وانا ما تنتين وعان اذن الله قوليست قوليست قول يبران انت اصنا وحا كودن داو ضيال وركي ابي نموية تلفشن كدلسان واذن كسو قاري يي استوديا كوباد حرمتا دحيا مقالة مقدشو tan iyo warkan warkiisa xiga hadii alla laga helo aniga cameramanka studio kobaad ee caawa engineer anelka waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dalsan TV isha wararka sugan.